weli daawadeel waxaanu ku gudi jirnaa warka TV-ga Somnius oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kulan looga hadlayay sidii magaalada Muqdisho u yeelan lahayd gole deegaan ayaa lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bir ayaa warkaasi noo sii dheereynaya. Kulan looga hadlayay isku xirka hay'adaha ammaanka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta la soo gabagabeeyay. Gabagabada kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho jira Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso, gudoomiye ku xigeenka siyaasadda iyo amniga Maxamed Cabdullaahi Tuulaax, iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaarkood kulankaasi ku sugnaa. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay Maxamed Cabdullaahi Tuulaax oo gudoomiye ku xigeenka siyaasadda iyo amniga maamulka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in kulankani lagu lafuguray sida ugu haboon ee loo xaqiijin karo amniga magaalada Muqdisho iyo sidii loo dhisi lahaa gole deegaan uu yeesho gobolka Banaadir. Isagoona carabka ku dhuftay in markii hore wada shaqeyn aysan ka dhixinin hay'adaha ammaanka iyo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Maamulka dhexdiisa, taliyaha boolis iyo gudoomiye aan salaamin wada shaqeyn, gudoomiye iyo kuxigeen aan wada shaqeyn. Runtii culayskaas wuxuu ku dhacay shacabku loo shaqeeya. Marka waxaan rabnaa in si maamul degmo iyo mid gobol oo wada socda loo helo shacabkuna ay u helaan adeeg ay rabaan, in horta laga shaqeeyo qaabkii lasoo heli lahaa maamulka degmada. Magaaladana loo gaarsiin lahaa heer gole deegaan loo sameeyo si talada ay shacabka dib ugu laabato. Runtii haddii talada dib shacabka loogu celiyo, waxaan aaminsannahay in amniga magaalada uu wax badan iska bedeli karo. Nadaafadda wax badan iska bedeli karto, magaaladaana maanta horumarka ay gaartay mid ka balaaran ay gaari karto. Qorshuhu waa bilow, waa sii socon doona madaxweyne guddoomiye. Gudoomiyaha degmada Daniel ee Cabdiweli oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyay kulanka intuu soconayay waxyaabaha uu ka faa'iiday. Waxaan rabaa ka faa'iidnay oo noqro gudin jirnin in maamulku isdhex galo diyaaradeed amni iyo diyaaradeed maamulba diyaaradeed garsoor hadii daawinta badan miisa gelin jirin waxaasi maamul la isku keeno laakiin inay shaqada isku arkaan laakiin inay maamul wada joogaan kuwada hadaysnaadaan. Ugu dambeyntii kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho jira Cabdiraxmaan Cusmaan Yiriiso. Waxa uu sheegay ujeedka kulanka inuu ku saabsanaa sidii gole deegaan uu yeelan lahaa gobolkan Banaadir maadaama ay mas-uul ka yihiin shacabka ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Isagoona sheegay in hadda ay ka shaqeynayaan sidii gobolka Banaadir loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo. Maamulka gobolka Banaadir waa maamulkii shacabka. Waxaan aga go-aan oo ballan qaadnay inaan shacabka u adeegno. Shacabka hababka loogu adeegayna habka ugu wanaagsan waa habka in talada laga qaybgeliyo oo nidaamkii dimuqraadiyeynti hirgelintiisa waa mid mudnaan gaara oo maamul gobolka siiyey. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiye Tuulaax oo runtii ahmiyad gaara saaray sidii waaxdii siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta dib loogu soo nooleyn lahaa. Waaxdii iyo dhismaheedii iyo agaasime Cabdifataax oo runtii ayagana u tafaxaytay sidii qorshe howleed looga sameyn lahaa. Barnaamijkan waa barnaamij la socda nidaamka dowladda federaalka ku aadan dib u heshiisiinta, ku aadan dib u eegista dastuurka, ku aadan sidii doorashooyin hal cod iyo hal qof looga hirgelin lahaa dalka. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an sidii 2020 shacabka gobolka Banaadir u noqon lahaayeen gobolkii hirgeliya hal cod iyo hal qof inay ka dhacdo doorasho ah. Taasna waxay ku imaan kartaa si nidaama, si dimuqraadiyada, si sharci waafaqsan. Cabdiraxmaan Waaberi, Somnius, Muqdisho.